shaqlaan baahsan ayaa ka jirta somalilan shan iyo toddobaatan boqolkiiba bulshadu waa bilashaqo tirada ugu badanna waa haweenka iyo dhallinyarada sida ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu sannadkii laba kun iyo afaryo toban xogurelin laga sameeyey sannadkii laba kun iyo labiiyo toban magaalooyinka hargeysa burco iyo borama oo ay sameeyeen hay-adaha u n d b iyo ururka shaqaalaha adduunkae ailo ayaa lagu ogaaday in dhallinyarada goboladaasi aanay helin barashada farsamada gacanta xuguurintan la sameeyey ayaa tibaxaysaa in gobolka togdheer oo keliya ay farsamada gacanta ka baxeen wax ka yar boqol kiiba laba haddaba dadka qaar ayaa ku doodaya in shaqalaaanta baasan ee ka jirta somalilan ay door weyn ku leedahay xirfadla-aantu goobaha farsamada gacanta oo yar iyo dhalinyarada oo aan ku baraarugsanayn waxay sababtay inay yaraadaan dadka la xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta salaadaadan gaasa

baakistan hindiya iyo dalalka leh ayaa somalilan u yimaadaa si ay ugu shaqaystaan xirfadda farsamada gacanta inkastoo aanay jirin tiro rasmiga haddana waa kuwo si weyn uga shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee dalka xirfadahaasu ay dadku aaminsan yaheen inay qaban karaan muwaadiniinta u dhalatay somalilan cabdisahal xuseen ducaale jiefka waxau bartay xirfado kala duwan

dugsiyada farsamada gacanta oo la badiyo iyo dhallinyarada oo lagu baraarujiyaa waxay qayb weyn ka taraysaa shaqola'aanta ka jirta somaalilan sida ay qabaan cabdisahal jiifka iyo salaada iyagoona dowladda u soo jeediyey inay xoogga saarto farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada qaybteeda farsamada gacanta oaan isku daynay inaan wax ka weydiinno waxyaabaha uga qorshaysan ayaanay noo suurto gelin shaafici maxamed ibraahimwararka soomaalida magaalada argeysa